و بي بي سي و اذن كلها الله يسمى وجودها قاقابان افميدا وحد نقه لي كرتان مقالو ينكا قار انترنت كان انتنا ووديها يستوحي نغضا العنكران عنوان كان بي بي سي صومالي .com duhur wanaagsan dhageystayaal sidaad u dhantiin ba afrikada bari saacadu waa 2:00 duhurnimo oo go' ah idaacadda qodobada ribin kugu hayo maanta waxaa kamida doorashada madaxweynenimada maamulka galmudug waxaa ku guuleystay axmed ducaale geelahaaf sidan ayayna doorashada u dhacday xildhibaan xasan axmed maxamed geedi xasan carad oo cadeey xildhibaan xirsi axmed maxamed oo cadeey xildhibaan xasan calduux oo cadeey madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo oo maanta booqanaya dalka etoobiya maxay ka dhigan tahay booqashadani haddana markii la wanaajiyo ka madaxweyne ahaan xiriirka u dhexeeya baynada etoobiya uu intahay iyo isaga maartay si marka ay wada shaqeeyaan amniga gobolka uga shaqeeyaan kuna muujinaya maanta uu ka degay aan wadanka etoobiya marka booqasho maanta uu ka qabtay maanta uu ku tagay weerar culus oo ka dhacay dalka afghanistan dhaqaatiirta dalka hindiya oo la barayo sidii ay isaga caabin lahaayeen bukaanada la dagaalama barnaamijka waxaa soo saaray maxamuud cali balse markii hore ku soo dhawaada warkii dunida duurka maanta ahna waxaa noo warramaysa firdowse maxamed cilmi maadsanid cabdirsaaq madaxa wada hadallada midowga yurub ee ka bixitaanka britain ayaa taakiidiyay in lacagaha london ay bixinayso ay tahay mid lagu dhameynayo deymaha balse aysan ahayn ciqaab ama qaanuun la xiriira ka bixitaanka britain ee midowga yurub michel barnier ayaa ahmiyad weyn siinayay wajiga koowaad ee wada hadallada isaga oo aanan ka hadlin waxyaabaha midowga yurub uu doonayo madaxa uu ka hadlayaa in Britain aan loo ciqaabin ka bixitaankeeda midowga Yurub ayaa waxa uu yiri Once again there is no punishment tani ma aha ciqaab mana aha qaanuun la xiriira ka bixitaanka Britain ee midowga Yurub qarashaadkan waa mid uu ku saabsan in lagu dhameeyo xisaabaadka is only about settling the accounts kolonyo gawaarida militariga NATO ah ayaa qof isku soo xiray walxaha qarxa waxa uu ku weeraray caasimadda Kabul ee Afghanistan saraakiisha dalkaasi Afghanistan ayaa sheegaya in ugu yaraan 8 qof ay qaraxa ku dhinteen intooda badanna ay yihiin dad shacab ah erdada kooxda ugu weyn mucaaradka Suuriya ayaa isaga baxday wareegii ugu dambeeyay ee wada hadallada ka dhacay caasimadda Astana ee dalka Kazakhstan ergada ayaa lagu soo waramay in ay wada hadallada isaga baxeen iyagoo diidan duqeymaha joogtada ah ee xukuumadda Suuriya ay ku hayso dadka shacabka ah wareega afraad ee wada hadallada Astana ayaa loo balansanaa in looga hadlo qorshaha kordhinta goobaha nabdoon ee gudaha Suuriya xildhibaanada dalka Filibiin ayaa ku gacan seeray magacaabista xoghayaha deegaanka ee uu muranku ka taagan yahay 10 bilood kadib markii la wareegtay xilkeeda rajina laabis ayaa ka caraysiisay qaar ka mid qaar badan oo ka mid ah shirkadaha cadaadka ee Filibiin kadib markii ay amartay in albaabada la isugu dhufto in ka badan kala bar shirkadaha cadaadka ee dalkaasi iyadoo mamnuucday goobo badan oo laga qoto macdanta ugu dambeyntii dowladda shiinaha ayaa soo saartay sharciyo adag oo lagu maamulayo hay'adaha bixiya wararka lagu daabaco internetka taasi oo la jaan qaadayso qaanuunka warbaahinta ee qadiimiga laga bilaabo bisha Juun dhammaan shaqaalaha warbaahinta ee internetka ayaa qaadan doono tababaro dowladdu bixinayso iyadoo tifaftirayaasha sarsarana laga soconsixin doono dhanka dowladda qodobada wararka caalamkana waa naga inta cabdirsaaq aad badan baa santay firdowso marhagaag abaalo magaalada xanoodo ee xarunta ku meel gaarka ee maamulka galmudug waxaa maanta ka dhacday doorashada madaxtinimada maamulkaasi waxaa doorashadan ku tartamayay 3 musharax waxayna u muuqatay mid loolan adag loo galay waxaa aakhirkii la doortay axmed ducaale geel oo xaaf loo yaqaano wararkaasina waxaa inoo hayo wada qadka si toos ah ugu jira ibraahim maxamed aadan cabdirsaaq waxaa codaysay 98 xildhibaan hal codbu hallaabay xaas ayaa kusoo baxay wanaagkii labaad ee doorashada wuxuuna helay codkaasi 4 iyo 50 halka murashaxii ma tirsanayay wanaagka labaad oo laga magacaabo axmed hidowle waa axmed cali hidowle axmed shariif oo isna helay codad gaaraya 4 iyo 30 cod gudoomiyaha baarlamaanka maamulka galmudug caalim jacal casir ayaana ku dhawaaqay natiijada doorashada oo ahayd in axmed ducaale geelaxaaf uu noqdo madaxweynaha galmudug kadib markii uu is casilay madaxweynihii hore cabdikariim xuseen guuleed tababaca maad darto axmed
النحاف هو حلبان هو شبه كروا كان عصري أهل لغية قاني مغربا بشيء وكفر في الصومالية أدباد ما سنتا إبراهيم محمد عبر يوكاسي أهلا إلا عكلا ديغان كهيقنا يلغو صور ملايين مانتا أي قرين إلما الإيتوبية إلما الصومالية ديغان كاسي أيا هوري لو فاروقي بل سمانتا إلا واحد دقالة وكدعين إلما الإيتوبية كوا الصومالي دو قبصدين هم فيسبوك وقلو محمد حسبوع وشغا وحير ملحوينة هاي قلمدو قيلا الدورتي وانوهم بليين أيا وحانا نسو جيدي لها ترى أهان إنو عدالة يسنان تددك الكدد علو واحقا isla warkii Soomaaliya ayaa ku jirnaa madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta lagu wadaa inuu booqdo magaalada Addis Ababa waana booqashadii ugu horeysay ee madaxweyne Farmaajo oo ku tagay dalka Itoobiya tan iyo intii la doortay muddo ku dhow 3 bilood balse waxa jira arrimo hore ee safarka madaxweynaha iyadoo Itoobiya ay saameyn ku leedahay hanaanka siyaasadda iyo kan amniga ee Soomaaliya arrimahaasi waxaan ka wareysanay Cabdulaab Sheekh Cabdi Samad markii toob uu qabtay oo macnaheedu waa inuu doorto qab nationalism ama qab wadan oo uu doortay marka dadka Soomaaliyeed ee badan waxay u arkaan doorashada Farmaajo inay tahay farin aad ku socday dalka Itoobiya in madaxda Soomaalida markay isticmaal doonin tan weeyaan dadka markii uu qabtay waxyaabaha badan ee badan oo qab waxa kamid ah oo uu yiri macnaheedu waa inuu jiraan waxa uu ku qab qabno taaskaashi ixtiraam markii aan ku qabno markii la doorashay ka badii uu Umar qaadkeeda dalka Itoobiya kan oo xariiq ku soo raadiyay dadka soo raadiyay dadka oo aada marka waxaan socodaynaayay dadka badan oo darasayeen in ka xariiq ku dhaxayso biyo Soomaajo si xumaan laakiin dadku u doonayaa inuu muujiyo ixtiraam ku muujiyo in wax iskaasi inta badan soo celisho in tubiyo yani iswaarkin yani Farmaajo yani hukoomadnista hukoomad macnaheedu hoosta ila ma yani ka soo horjeeday dadku soo isma ilaa in laarkin dr. Abdullah marka safarkan ma laga yaabaa in arrimahaasi iyo shakiga soo dhaxgalay labada dawladood uu meesha ka saaro oo la isu caafimaado labada dhinacba waxa la oran karaa yani wuxuu doonayaa inuu wanaajiyo xiriirka u dhexeeya Itoobiya iyo dalka Soomaaliya dadka fara badan ayaa ka isticmaala ka jooga dalka Soomaaliya oo isku ka tirsanayn oo ka baxaya oo ka baxaya umaray ka baxay dib u qabsanaya wad xarakada islaamka ee shabaab ay dib u qabsanayaan dadka wuxuu doonayaa inuu meesha ka saaro yani shakiga laga qabo ah in xukuumadda yani Farmaajo iyo dowladda Itoobiya aysan isku feeneyn taamad weeyaa wuxuu doonayaa inuu wanaajiyo sababta dhinacaan xiriirka u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya dadka Itoobiya uu intaa ayay asaga maartay si markay ugu shaqeeyaan amniga gobolka uu shaqeeyaan taas oo markii muujinaya wala muujinaya maanta oo ka degay aan wadanka Itoobiya markii uu booqasho maanta uu ka rasmi maanta ku tagay wali waxaa jira dad badan oo xasaasiyad ka qabo faragelinta Soomaaliya iyo marka laga hadlo galaangalka ay Itoobiyaanka ku leeyihiin siyaasadda Soomaaliya gaar ahaan maamul goboleedyada taa misna waxay laga gudbi karaa haddii ay sidaba wada hadlaan oo macnaha yani khilaafaad ku dhexeeya markay sidaba u xalliyaan oo markaasi aan shaki lahayn oo macnaha oo mudiyaha la kala qarsanaynin ay wada hadlaan wax badan bay labada dowlad qaban karayaan waxa labada dowlad shaki ay bixiyaan oo xiriirka ay aada ka dhigaan wax badan baa labada dowlad labadooda hadaadi kara maaf Cabdulaab Sheekh Cabdi Samad qabiir ka faalooda arrimaha gobolka UKC aha ee Facebook u galo kama faarax barre gaaris uu joogaa wuxuu yiri waan soo dhaweynayaa booqashada madaxweyne Farmaajo ee Itoobiya waxayna sii xoojinaysaa xiriirka labada dal u dhexeeya Cabdi Geysi oo Borno jooga wuxuu yiri booqashada Farmaajo uu ku tagay Itoobiya waa ka soo horjeeda waayo ololihiisi wuxuu ku galay inuu dhimi doono safarada dibadda uu ku aadayo BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba waagaag dhegaystayaal halkaad weli nagala socotaan waa BBC barnaamijkii duhurnimada bartanka kaga jirnaa haatanna dalka Afghanistan kooxda isku magacaawday dawladda Islaamiga ayaa sheegtay in mas'uuliyadda weerarkii ka dhacay magaalada Kabul ee lala beegsaday kolonyadii ay saarnaayeen ciidamada caalamiga ay iyagu ka dambeeyeen 8 qof oo rayid ayaa ku dhintay weerarkaasi halka ugu yaraan 28 kalena ay ku dhaawacmeen wariyaha BBC da Sekundar Karmani ayaa warkan ka soo dirtay weerarka ayaa ka dhacay meel u dhow safaaradda Mareykanka oo aad mashquul u ahayd waxaa weerarka lala beegsaday kolonyo meesha maraysay oo ay saarnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa kaabaya ciidamada NATO ee howlgalka u jooga Afghanistan kooxda isku magacooday dowladda Islaamka ayaa bartooda internetka soo dhigay sawir laga soo qaaday qofka ismiidaamiyey iyagoo sheegtay mas-uuliyadda weerarka kooxda ayaa magaalada caasimadda ah ee Kabul horey uga fulisay weeraro dhowr ah iyagoo dad badan ku dilay isbitaal military bishii Maarso ee sanadkan dhacdadan ayaa imanaysa xilli Mareykanka ay ka socdaan wadaxaajoodyo ku saabsan in ciidamo badan oo Mareykan ah loo diro dalkaas aad bay u mahadsan tahay Faaduma Macalin Abuukar waxa
عتنا مرايكنكا دورشدي مرايكنكا كده هذا أيها السؤال اللي قلنا يا نتيجة ذي يضرب بقول ما المظن وهذا جرح حكم كمل حوين دونالد ترامب لكن هيلاري كلينتون كلينتون أنا راه للديار وما هن إن سلاسي أي كسبرتو هذا العصب أي صصرتي أي كشكت إن في كلينتون روش كي إف بي آي إذا كتمت أي سبب أيهين قول درة هذا وركام مرتسي بي بي سي إذا كقرتي وحاسو كوبي موليد عج عبدي شركة عاي مجرد نيويورك ayay ka sheegtay in hadii ay doorashadu qabsoomi lahayd bishii October ay ku guuleysan lahayd ka hor intii aanu James Comey aanu soo daabicin qoraalka uu ugu sheegay golaha Kongreeska Mareykanka inuu dib u bilaabayo baaritaanka la xiriira adeegsiga emailadeeda gaarka ah inuu ka hadlaysay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin waxay ku wadaysay in uu si toos ah ugu lug lahaa faragelinta doorashada Mareykanka interfered in our clearly interfered to hurt me and to help my opponent dabcan dab ahaantii waxa uu faragelyay doorashadeenii wax cad ayay iska ahayd in uu waxaan aaminsanahay in ay yihiin dad lagu hor istaagay fursadaha ay qayb uga noqon lahaayeen dunidan casriga ah si ay sare ugu soo kacaan Hillary Clinton waxay farta ku fiiqday inay si hagaagsan u maareysay ololaheedii doorashada laakiin ay u guuldareysatay dhacdooyinkii yimid 10 maalmood ee ugu dambeeyay doorashada iyadoo arrimahaasi ka hadlaysay waxay tiri I take absolute personal responsibility. I was the candidate. I was the person who was on the ballot. And waxa isaran mas'uuliyad ballaran waxaan ahaa musharrax waxaan ahaa qofkii la filayay in uu doorashada ku soo baxo balse waxaan idin sheegayaa waxaan ku jiray olole ballaran waana ku faraxsanahay ololihii aan soo sameeyney ma ahayn olole dhameystiran balse guusha wax yar bay inoo jirtay ilaa ay soo baxday warqadii agaasimaha FBI-da James Comey 28-kii bishii October ruushkana uu shaki geliyay maanka dadkii ku dhiiranayay in ay ii codeeyaan aniga balse la cabsi geliyay فردو سمحان العلمية مولين هاج عبد آد بيومها سيهين واربحين تيم رايكن كلا حريرتي أي سوچ هذي لين وهقاك عطا مشاكا انتا صوتن كدوان dalka hindiya waxaa lagu soo waramayaa in dhaqaatiirta darkaasi hadda la siinayo tababar la xiriira sida ay isaga difaaci lahaayeen bukaanada soo booqda ee la dagaalama shakada fiyan idinka diline eedan saalimiin haynooga dhaco shakadani waxa ay tahay dhaqaatiirta wadanka hindiya gaar ahaan mid ka mid ah isbitaalada ugu waaweyn wadankaasi ayaa waxa u bilaabay in dhaqaatiirta ay siiyaan casharro ku saabsan isdifaaca nafsiga ah arrintan ayaa waxa ay ku timid kadib markii dhaqaatiirtu ay la kulmeen oo ay kala kulmeen bukaanada soo booqanaya in ay rabshado ay ka mid yihiin hanjabaad yacni hadallo afka oo xadgudub ah iyo waliba mararka qaarkood oo gacanka hadal ay kula dhaqmaan taas markaa waxay keentay dhaqaatiirta in la siiyo inay naftooda difaacaan marka ma waxaa la barayaa dhaqaatiirta bukaankii ku gardarooday inay iska celiyaan waxay dhahaan self defense siday isku difaacin lahaayeen oo waa arrin ku cusub dhankaasi indiya waa dhaqaatiirtu yacni markii ay bukaanku u yimaadaan oo ay ku xadgudbaan oo ay ama aflagaado iyo gacanka hadal qaabkay wala macaamili lahaayeen ama wacyigelin ha noqoto ama marka ugu dambeysa haddii ay gacanka hadal noqoto siday isku difaaci lahaayeen ayaa la barayaa arrintan ayaa waxa ay timid baa la leeyahay in dhaqaatiirtu ay sameeyeen shaqo joojin iyagoo kala kulmay bukaan nada qaarkood inay ku xadgudbaan oo hadalla aflagaada ee gacanka hadal ay kula dhaqmaan qaarkoodna waxay bilaabeen baa leeyahay cabdirasaaq oo inay qaataan koofiyadaha helmetka la yaqaano si ay isugu difaacaan haddii wax dhibaato bukaanku ay ugu yimaadaan markay gacanka hadal ku sameynayaan waxaana leeyahay dhibaatooyinkan inta badan waxa ay ka dhacaan isbitaalada dowladda oo marka bukaanada soo booqda aanay ka helin daweyntii ay u baahnaayeen taasoo sababtuna ay tahay isbitaalada oo marka ay ku yarihiin qalabka caafimaad iyo daweyntii ay dadkaas bukaanka ay ku caawin lahaayeen ee saarmiin aad buu maasay haatana dalka Uganda
dowladda Uganda ayaa qorsheynaysa inay meel mariso sharci cusub oo looga mamnuucayo dadka shisheeyaha inay lugaha la galaan ganacsiga yaryar ee dalkaasi. Arrintan ayaa waxay daba socotaa cabasho ka timid ganacsatada Uganda. Siraj Kalyangu ayaa warkan ka soo diray. Waa buuqa iyo sawaxanka ay degayaan ganacsatada magaalada Kampala, kuwaas oo albaabada u laabay ganacsigooda muddo 3 maalmood ah. Waxay ka cabanayaan waxay ugu yareen faragelinta ay wadaan ganacsatada shisheeye, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda dalka Shiinaha, kuwaas oo ay ku eedeynayaan faraha la gareen ganacsiga yaryar. Waxay sheegayaan inay dhibaato kala kulmayaan ganacsigooda maadaama sida ay ku doodayaan ganacsatada Shiinaha ay si isa soo taraysa faraha una galeen ganacsiga yaryar ee u badan dukaamada lagu iibiyo badeecooyinka tafaariiqda. Kagaruka David waxa uu ka mid yahay ganacsatada suuqa weyn ee Kampala ee Nakasero. Wanapata shida sababu hapa wakipata kizimu. Mushkilada haisata gana asatada waha itahai ina na yasuu kula tartana karinga gana asatada shishaya wa yu dulsaar aadu badana yala saara marki yada yinka gataana bangeada halka gana asatada shishaya yu dulsaar inta sika hosa faibu ikusu bandaga yin abashadoda wan kudda lay gana asatada shina haifa wakan kuwa lagu tartama hita yana gada hadayana yana kasu gashana yana dalko da wa yu waxay ku soo gelinayaan qiimo aad u hooseeya marka way inagu adag tahay inaan faa'iido helno anaga qadar faa'iida kama ayo safiirka shiinaha u fadhiya dalka Uganda Zeng Zongqiang ayaa waxa uu sheegayaa inay mar walba ku buriyaan ganacsatada shiinaha inay ka shaqeeyaan sida ay ku sameysan lahayeen ganacsi waafaqsan shuruucda ka jira dalalka ay ka ganacsanayaan iyo inay iska ilaaliyaan inay isku dhacaan ganacsatada maxalliga Chinese government is always encourage Chinese businessmen dowladda Shiinaha waxay mar walba kula talisaa ganacsatada ka soo jeeda Shiinaha inay ka sameystaan ganacsi xalaal ah wadamada shisheeye ka ganacsanayaan waa in waxay sameynayaan in noqoto wax faa'iido ah jirto dadka waddankooda u dhashay sidaad ogtihiin dowladda Uganda waxay dhawaan sheegtay inaanay qalad ahayn in ganacsatada shisheeye ay ku biiraan suuqa haddii wax dib u jirna xalintiisa waxaa loo maraa sharciga dowladda dhinacaada waxay sheegtay inay ka shaqeynayso sida arrintaasi ku xalin lahayd hase yeeshee ganacsatada reer Uganda ayaa waxay sheegayaan in cabashadoodu tahay fariin cad oo ay u dirayaan dowladda haddii arrintani wax laga qaban waayana ay sii wada doonaan shaqo joojinta ay ku dhaqaaqeen warbixintii Siraj Kalyangu ayay taasi ahayd haatanna baafintii Baafinta waxaa soo wada jiray studiyaha BBC ee magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Aasha Saciid Xasan iyo Cabdiqaadir Yuusuf Cali. Hay Cabdiqaadir. Mahadsanid Aasha. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Foos Xuseen Jaamac oo joogta magaalada Kismaayo waxay baafinaysaa Haykal Xuseen Jaamac. Waxaa ugu dambeysay sagoo ku soo gaaray aan Cabdi oo 19kii. Haddaba hadii aan telefoon nambarkii soo gaan dalka soo waxa uu baafinay mana Aadan Xuseen ay ee Maxamed Aadan Xuseen. sanad 2019kii hadaba dadina maqlayaan dadkaas ama bay jirto cid garanaysa fadlan warkooda la gaarsiiyo Aadan Xuseen Cali iyadoo wax waraaloo si marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay xerada qaxooti ee Holhol ama taleefanka nambarkiisu yahay 0035 77 6 8 wala Sheikh Aadan oo joogta xerada qaxooti ee ka kuma waxay baafinaysaa dadka kala Cali Sheikh Aadan iyo Cabdi Sheikh Aadan waxaa ugu wardambeysa ayaga ku sugan magaalada Baardheere 2012kii haddaba hadii ay maqlayaan Cali iyo Aadan ama ay jirto cid garanaysa fadlan markooda hal gaarsiiyo wana Sheikh Aadan ayada wax waraaloo si marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay xerada qaxooti ee ka kuma Bilaa Umar Xasan oo jooga xerada qaxooti ee Fana waxa uu baafinayaa Cabdiqaadir Cali Warsame waxaa ugu wardambeysa isagoo ku sugan sanaag Soomaali sanad 2007kii hadaba dadana maqlayaa Cabdiqaadir Cali Warsame ma bay jirto cid garanaysa fadlan markiisa la gaarsiiyo Bilaa Umar Xasan iyadoo wax waraaloo si marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay xerada qaxooti ee Ifo ama taleefanka nambarkiisu yahay 2054 7 4 7 9 4 2 Abdoon Xasan Cabdi oo jooga xerada qaxooti ee Kakuma waxa uu baafinayaa Maxamed Xasan waxa uu war dambeysay isagoo ku sugan Maardheere 2013kii haddaba hadii aan maqlayo Maxamed ma bay jirto cid garanaysa fadlan warkiisa hal gaarsiiyo Abdoon Xasan ayada wax waraaloo si marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay Baardheere Cabdiraxmaan Malaaq Xuseen oo jooga xerada qaxootiga ee Fana waxa uu baafinayaa Mahad Malaaq Xuseen waxa uu war dambeysay isagoo ku sugan dalka Kenya sanad 2005kii hadaba dadana maqlaya Mahad Malaaq Xuseen oo laba jirto cid garanaysa fadlan warkiisa la gaarsiiyo Cabdiraxmaan Malaaq Xuseen
iyadoo wax waraa loo soo marin karo xafiiska baafinta bisha case ku leedahay xerada qaxootiga ee ifo ama telefoonka nambarkiisu yahay 254-244-4644-64. xakiime maxamed sabriye oo joogta xerada qaxootiga ee kaakuma waxay baafinaysaa cabdi maxamed waxa ugu wardambaysay isagoo ku sugan dalka maraykanka hadaba haddii uuna maqlay cabdi maxamed ama way jirta cid garanaysa fadlan warkiisa hala gaarsiiyo xakiime maxamed iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay xerada qaxootiga ee kaakuma liban cismaan samatar oo jooga xerada qaxootiga ee xagar dheerana waxa uu baafinayaa cismaan samatar kooshin waxa uu wardambaysay isagoo ku sugan magaalada muqdisho sanadka 2015 hadaba hadayna maqlayaan cismaan samatar kooshin ama way jirta cid garanaysa fadlan warkiisa la gaarsiiyo liban cismaan samatar iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay xerada qaxootiga ee xagar dheere ama telefoonka nambarkiisu yahay 254-258-7-79. Waan Cali Cismaan oo joogta xerada qaxootiga kaakum waxay baafinaysaa dadka kale ah Faadumo Cali Cismaan iyo Xasan Cali Cismaan waxa ugu wardambaysay iyagoo ku sugan Marko 2012 hadaba haddii aan maqlayaan Faadumo iyo Xasan ama way jirta cid garanaysa fadlan markooda hala gaarsiiyo Maamun Cali Cismaan ayaa wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay xerada qaxootiga ee kaakuma Cabdi Aadan Bongo oo joogta xerada qaxootiga ee Fano waxay baafinaysaa Aadan Maxamuud Cali waxa uu wardambaysay isagoo ku sugan magaalada Nairobi sanadka 2015 hadaba waxaan maqlayaa Aadan Maxamuud Cali ama way jirta cid garanaysa fadlan warkiisa la gaarsiiyo Cabdi Aadan Bongo iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay xerada qaxootiga ee Fano ama telefoonka nambarkiisu yahay 254-274-4548 subax umar dahraan oo joogta xerada qaxootiga ee howl waxay baafinaysaa dadka kale ah cabdi xakiin maxamed maxamuud iyo cabdiwahaab maxamed maxamuud waxa ugu wardambaysay iyagoo ku sugan magaalada jigjiga 1995 hadaba haddii aan maqlayaan maday jirta cid garanaysa fadlan markooda hala gaarsiiyo ubax umar dahraan ayadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay xerada qaxootiga ee howl mariyan cabdi cabdullaahi oo joogta xerada qaxootiga dhagaxweyne waxa ay baafinaysaa xaawo cabdi cabdullaahi waxa uu wardambaysay iyadoo ku sugan magaalada Kismaayo sanadkii 1993 hadaba hadayna maqlayso xaawo cabdi cabdullaahi ama way jirta cid garanaysa fadlan warkeeda la gaarsiiyo mariyan cabdi cabdullaahi iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay xerada qaxootiga dhagaxweyne qadra cabdi maxamed oo joogta xerada qaxootiga howl waxay baafinaysaa naciime maxamed warsame waxa uu wardambaysay iyadoo ku sugan cabad waaq 2003 hadaba haddii aan maqlayso naciime maxamed warsame ama way jirta cid garanaysa fadlan warkeeda hal la gaarsiiyo qadra cabdi maxamed iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay xerada qaxootiga howl ama telefoonka lambarkiisu yahay 257-784-3514 maxamed aadan amiin oo jooga xerada qaxootiga ee xagar dheerana waxa uu baafinayaa bashaar aadan amiin waxa uu wardambaysay isagoo ku sugan dalka soomaaliya sanadka 2010 hadaba hadana maqlayaa bashaar aadan amiin oo way jirta cid garanaysa fadlan warkiisa la gaarsiiyo maxamed aadan amiin iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay xerada qaxootiga ee xagar dheera muxiidiin adiir maxamed oo jooga xerada qaxootiga howl waxa uu baafinayaa cali jowhar adiir waxa ugu wardambaysay isagoo ku sugan magaalada jigjigo 2010 hadaba haddii uuna maqlayo cali jowhar ama way jirta cid garanaysa fadlan warkiisa la gaarsiiyo muxiidiin adiir iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay xerada qaxootiga ee howl ama telefoonka lambarkiisu yahay 257-784-4448 suleymaan sahal cali oo jooga xerada qaxootiga dhagaxweyne waxa uu baafinayaa Cali Xasan Cali waxa uu wardambaysay isagoo ku sugan magaalada Kismaayo sanadka 2011 hadaba hadana maqlayaa Cali Xasan Cali ama way jirta cid garanaysa fadlan warkiisa la gaarsiiyo Suleymaan Sahal Cali iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay xerada qaxootiga ee dhagaxweyne Zahra Umar Xasan oo joogta Burco waxay baafinaysaa Mimco Umar Xasan waxa uu wardambaysay iyadoo ku sugan dalka Yemen 2008 hadaba hadayna maqlayso Mimco ama way jirta cid garanaysa fadlan warkeeda hal la gaarsiiyo Zahra Umar ayadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay Burco Liban Axmed Cismaan oo jooga xerada qaxootiga ee xagar dheerana waxa uu baafinayaa Cabdiqaadir Cali Cismaan waxa uu wardambaysay isagoo ku sugan dalka Mareykanka sanadka 2004 hadaba hadayna maqlayaa Cabdiqaadir Cali Cismaan ama way jirta cid garanaysa fadlan warkiisa la gaarsiiyo Liban Axmed Cismaan iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay xerada qaxootiga ee xagar dheera Farxi Cabdullaahi Ismaaciil oo joogta Burco waxay baafinaysaa Nuur Cabdullaahi Ismaaciil waxa uu wardambaysay iyadoo ku sugan
دالك يمن لبدي يكون يطبنكي هذا هدي أنا مخلصه أنا بيجرتعد قرانا سفد لمرك إلى هلا جارسيو فرحية عبد الله أيضا وحورة لوسي مرنكرا حفيز كبافين تبيش عص كل هذا هاي حسين حسن موسى وجوه مقالنا نيروبنا وحوبافين عيادتك كلا حسن موسى نور أحمد ناصر حسن عمر حسن موسى عبد القادر حسن موسى يا فرحية حسن موسى dadan dadkaasi waxa uu wardan baysay oo ku sugan magaalada Jalhaga sanad 1991 hadaba dadan dadkaasi ama way jirtaa cid garanaysa fadlan warkooda la gaarsiiyo Hussein Hassan Muuse iyo waxa uu raaxay inuu marin karo xafiiska baafinta bisha casay ku leedahay magaalada Nairobi ama taleefanka lambarkiisu waa 2547 Ibrahim Labo 9494 محمد أحمد عبدي أوجوغا كسماعي وحاو بافنايا علي محمد أحمد وحاور دنبيسي سوى كسولان دل كليبي لبدا يكوني سدحي التبنكي عدوا هدونا مخلايا علي محمد أما ويجرتعد قراني سفر لمركي سهلا قارسيو محمد أحمد أيضا وحورا لوسي مرنكرو حفيز كبافن تبيش عاس أي كل يدها مقالة كسماعيو محمد أويس أبوكر أوجوغا مقالة نيروبنا وحاو بافنايا اسمهان أبوكر محمود waxaan dareemay inuu ku soo gaaray magaalada Dubai ee dalka Konfurta Suudaan sanadkan 2019kii hadaba dadna maqlaysa ismahan Abuukar Maxamuud laba jirtaa cid horeenaysa fadlankeeda la gaarsiiyo Maxamed Awais Abuukar iyadoo wax wararaysa marin karo xafiiska baafinta bisha casay ku leedahay magaalada Nairobi ama taleefanka lambarkiisu waa 2547 233 333 علي عبد الله يوسف وجوبة كسمعي وحاو بافنايا عبد الله يوسف علي وحاو وردن بيسي إصاوة كسو عندل كيتوبي لغدي كوني شنو تمنكي هذا هدي وانا مخلايا ما بيجي جرتي عدقراني سفر لمركي سهل جارسيو علي عبد الله أيضا وحورا لوسي مرنكرو حفيز كبافن تبشع عصيه كل هذا هاي مقالة كسمعيو حسين حسن موسى وجوبة مقالة نيروبنا وحاو بافنايا فيصل حسن موسى وحقو وردن بيسي سوى كسو غنم غالغة جبوتي سنده كون سغالب قل سديتان يافرتي هذا بعد ونمق ليه فيصل حسن موسى اما بي جرتعد غران يسافر لاور كيسا لقارسيو حسين حسن موسى ايضا وحوار روسيا مرينكرو حفيز كبافنت بيش عاس ايقوه ايضا هاي مغالغة نيروبي اما تليفن كنمبر كيسو ايهاي لابشان افرت الدبو ابر حابو سغال افرت الدبو سغال افر هنا علي حيري وجوكتو حيري وقحوتي كاكو موحابا فني سادتك كلا عبد حسن جامع يعني ما حسن جامع وحاور دبيسي وكسو غندل كيتوبي لبدي يكون يفري تبنكي هذا هو هدي المخلا يعني ما بيجرتي ادقراني سفر لمركو ذا هلا قارسيو هنا علي حيري ايضا وحوار هلوسي مرنكرا حفيز كبافن تبشع اس ايكو ليدا حي حيري وقحوتي ايه كاكو baafinta ugu dambeysana maanta waxay naga soo gaartay Muuse Cabdi Yusuf oo dhaw xiriga qaxootiga ee Kaakuma waxaan baafinayaa Faadima Cabdi Yusuf waxaan ugu wardanbaysay oo ku sugan qoraalay Soomaaliya sanad 2013kii hadaba dadna maqlay Faadima Cabdi Yusuf ma bay jirtaa dhawraneysa fadla warkeeda la gaarsiiyo Muuse Cabdi Yusuf iyo wararka soo marin karo xafiiska baafinta bisha casay ku leedahay xiriga qaxootiga ee Kaakuma baafinta maanta wanaag inta waxaa seen asaabti baafinta idaa haddii inta san ku soo qatimay wararkeena waxa uu weynaa galmid ugu waxa loo doortay madaxweyne Axmed Cali Gelle Xaaf oo noqday madaxweynaha cusub ee maamul goboleedkaasi idaa haddii inta san ku soo gabagabeeyay tan iyo galabta intan kulmi doono waxa maan bahdi BBC oo isku duubnaa idin la sidaasiyo nabadgelyo.